run ahaantii waxa hadda uu dalku marayay maalmihii u dambeeyay gobolada saaxil iyo awdal waxa ka socotay kaarashi codbixinta sidii dadkii isdiiwaan gariyay muwaadiniinta Soomaaliland gobolada gobol ee saaxil iyo awdal ay u qaadan lahaayeen ilaa haddana inta la og yahay la hubo waxa weeye si aad iyo aad u wanaagsan ayay u socdaan wayna soo la soo gabagabeeyay darifiyadii magaalada iyo hareeraheeda waxana hadda socota magaalada dhexdeeda dadkii kaarasho codbixinta ka qaadanayay dadkan waxa ku boorineynaa intaan fursad u helinay inay qaadato waa wixii ay baritoola qofku codkiisa iyo meesha uu rabo iyo hoggaanka uu rabo uu ku soo saaray haddii madaxtooyada tahay iyo baarlamaan haday tahay iyo golayaal deegaanba haday tahay marka in la qaato qofku xuquuqdiisa muwaadinimo uu qaato aad iyo aad ayay munaasib u tahay marka qof kasta haqaato dadka howlwadeenada ah ee komishanka doorashooyinka ee arinta wadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxa kale oo nagu mahadnaqayna howlwadeenada kale ee aqoonyahanka ee jaamacadda Camuud ee kala shaqeynaya komishanka doorashooyinka iyaguna shaqada ay wadaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna taa waxaan odhan lahaa waa gobolka awdal iyo gobolka saaxil dadka ka codbixinta dadka ay u hadhay inay qaataan intii qaadatayna way ku mahadsan yihiin waxaan aad iyo aad rabaa iyadana inaan ka hadlo arinta shirkadda DB World iyo xukuumadda Soomaaliland ay dhawaan wada gaareen dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xariga ka soo jaray la wareegitaankii shirkadaasi ee dekedda ama marsada caalamiga Berbera aad iyo aad bay horta fursad saciid u tahay oo shacabiga reer Soomaaliland ay fursad ugu tahay xukuumadda u dhabaradeegtay caqabado badan iyo wax badan oo ka hor yimiday ay u jeedayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna maanta ayay muuqataa wixii ay xukuumadu dadka u sheegaysay horumarkii maanta muuqdaa waxa weeyaan waana mid ku dayasho mudan dekada kale dalkana ay dawladda kale sida Imaaraadka ay ugu dayan doonaan waxa iyadana laga hadlayay saamiyada ay yeelanaya shirkadaasi iyo xukuumadda iyo Soomaaliland iyo dawladda ay nujaarkan iyadana Ethiopia run ahaantii taas waxaan u dhaafi lahaa qaabka ay xukuumadu uga hadashay oo iyada ku filan iyadayna run ahaantii ay tahay dadka inay u sheegaan marka waxa filaya uun inaani meeshaasi wax laga doon doonaay aanay ku jirin ay tahay lagu qancaa sidii ay xukuumadu ay arintaasi u bayaamisay waxana waa arin mustaqbal dheer ah oo dalka Soomaaliland leeyahay cid gaar ah ma laha xukuumadu maanta joogta ma laha mas'uuliyiinta maanta joogta iyaguna waxa weeye waa ashqaas baritoole talada dalka wareejin kara marka waxa haboon in loo tiro wixii dheer aragti dheer la yeesho dalkana loo tiro unba fiican oo hareeraha laga wada istaago wixii qaldan si hooso oo ay ku jirto in dalka loo tirayo oo waxa weeyaan qiimaha wadanka aan hoos u ridaynin maada ictiraaf bay naga maqan waxyaalad badan bay naga maqan oo inu tabeynaa arintan waxay hor dhac u tahay in waxa soo dhanbay dunida ku soo dhirato iyadoo leena qosaney ba leena aaminay aaminka leena aaminay in la wanaajisto hareeraha laga istaago ayaa iyadana aad iyo aad oo haboon waxa kale oo iyadana aan rabay in aan ka hadlo oo dul istaago maalmo dhaweeyto waxa jirtay arintii jaamacadda Camuud iyo xukuumadda oo wasaaradda waxbarashadu ay dhaleeshay dadkii ka hawlgalayay komishanka doorashooyinka dhalinyartii ka caawinaysay inay ka rabixintaasi fududeeyaan oo ay shaqeeyaan oo ahayd ardayda jaamacadda Camuud laga qaatay qaybtooda sanadkan baxaysa kulli waxa fiican uun marka shaqo la qabto dhalinyaro way soo baxdaa laakiin dhalishu waa inay meesheeda yeelataa oo halkeega la geeyaa jaamacadda Camuudna waa jaamacad facweyn taariikh ku leh dalka kan geyiga Soomaali afkeega waxa ku hadlo dhan ku leh dadka maanta ku jiraana ay yihiin dad maanta Soomaali cid baa ka maqan lama oran karo waxa soo dhana waxay keenaysaa dawladnimada iyo wadankan sida loo kala lahayn oo dhan ayay jaamacaddaasi ay ka turjumaysaa iyo jaamacadaha kale dalka marka waxa fiican haday tahay xukuumadda mas'uuliyiinteeda waxbarashada u qaabilsan iyo haday tahay hoggaanka jaamacadda iyo haday tahay dhaqanka iyo haday tahay qoyahanka haday tahay ganacsatada dhamaan in hareeraha laga istaago wixii qaldamana la toosiyo meesheeda la geeyo aan media laga toosinin ilaa haddana waxaan ognahay in wax dhibaato oo meeshaasi ka dhacay aanay jirin wax lagu eedeeyana aanay jirin oo waxa weeyaan ay wax walba sideedii u socdaan hadii cidii wax dhaliilaysona waxay ahayd komishanka doorashooyinka oo shaqadan lahaa inay iyaga ay ka timaado oo ay sheegaan
marka aad iyo aad baan taana u bogaadinayaa jaamacadan aan leahay waxa weeyaan waa jaamacad taariikhdeeda iyo in la ilaaliyo u baahan hoggaanka jaamacaduna waxa weeyii wixii muddo dheer ku soo tabacayay iyo taariikh wanaagsan inay ka tagaan ay ku dadaalaan lana ilaaliyo oo hareeraha laga wada istaago waxaan u soo noqon lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhawaan wareegto u soo saaray wuxuu ku sheegay in maalintii qarankan ilaahaa ee goonishitaaga Soomaaliland ee madaxbanaanideedu la soo noqday 18kii May loo bedelay maalin dadkan istaakuleeyaan isgargaaraan ee keenna daciifkana la gargaaro oo aan maanta marka dadku ay dhibaato aan jirin ayaa munaasabadka la qabsada la dabaal daga la xusaa mar hadii maanta dadkeena ay dhibaato iyo abaar iyo sixir barar ay ka soo kabanayaan in iyadana aan durbaal la tumanin madaxweynuhu gudidii qaran waa gudi qaran weeyaan maadaama xukuumad iyo golayaal qaran iyo xisbiyada qaranku ay ka kooban yihiin in iyadana waxa weeyaan gurmadka 18ka May loo bedelay in dadka Soomaaliland istaakuleeyaan in dhamaan laga wada qayb qaato hareeraha laga wada istaago maalintana dadka shucuurta Soomaaliland iyo quluubtooda ay ku weynaato qalbiga laga xuso dadku isku tahniyadeeyaan maalintaas munaasabadaasi weyn 18ka May madaxweynaha gartay inuu maalinta qaran u bedelo maalin qaran oo dadku istaakuleeyaan aad iyo aad baan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahadnaqayna